بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قدومك بارلمانك قدوميك حجاش بارلمانك الحلبان هذا شرفت له اسم هذا علماء الدينك ورد بلشدة صحافة لما مرت شرفت كلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو دكتور بشير محمد حسين وحنا نري بنت لنا وحن كبر بارك وآبابي قبل كم مدوك gaar ahaan degmooyinka Galdogob oo aan malcaamada iyo dugsiga hoose ka dhigtay iyo degmada Gaalkacyo oo aan ka dhigtay qayb ka mid ah dugsiga dhexe dugsiga sare aan kaga baxay sanadkii 1988kii dugsiga sare Cumar Samantar 88kii iyo 78kii tu dhaxaysay waxaan gutay waajibaadkii gurmadka difaaca qaranka anigoo ku takhasusay ciidanka difaaca cirka 2 sanana fadhiyay magaalada Gaalkacyo sanadkii 87-dii waxaan galay jaamacadda umadda Soomaaliya kulliyadii beeraha aniga oo aan jaamacaddii dhameysan ee dawladda Soomaaliya burburtay isla sanadkii 1990kii waxaan u haajiray oo tagay waddanka Talyaaniga halkaas oo aan dib uga bilaabay waxbarashadii sare sanadkii 1997-dii bishii July ayaan qaatay shahaadada labaad ee jaamacadda Maastricht-ka anigoo ku takhasusay farsamada iyo dhaqaalaha beeraha ama wax la yiraahdo agriculture economics and engineering. Isla sanadka waxaan ka bilaabay shaqo cilmi baaris jaamacaddaas aan u hagayay mashaariic cilmi baaris oo caalami ah waddanka Talyaaniga ka socday. Sanadkii 1998-dii ilaa 2002-dii waxaan diyaarinayay shahaadada PhD ama doctorate of philosophy loo yaqaano 2 February 2002 baan qaatay. Intii ka dambeysay waxaan u wareegay waddanka Holland oo aan muddo 5 sano ku noolaa wax ku bartay haddana kana shaqeynayay hay'ad caalami ah waddanka ka jira iyo kambaniyo private loo leeyahayba. Sanadkii 2007-dii ayaan si rasmi ah ugu soo noqday dalka hooyo aniga oo ka bilaabay shaqo hay'adda Lee Orange xilliga Horn Relief haddana loo yaqaan ADESO anoo ka bilaabay program manager gobolka Sanaag magaalada Badhan. Isla sanadka dhamaadkiisii waxaan noqday shaqsiga ugu sareeya hay'adda maamula waddanka Soomaaliya oo dhan oo mas'uulka ah mashaariicda shaqaalaha qalabka iyo maaliyadda iyo maamulka hay'addaas waan muddo dheer la shaqeynayay. Sanadkii 2011-kiina waxaan ku biiray hay'ad waddanka Finland laga leeyahay FCA oo ah hay'adda ugu weyn ee horumarinta ka shaqeysa dalka Finland oo aan Soomaaliya oo dhan mas'uulka country director ayaan xafiiskayga waa magaalada Hargeysa muddo 4 sano ku dhow laakiin Soomaaliya dhan mas'uul uga ahaa. Sidoo kale waxaan aad mas'uul uga ahaa dhammaan mashaariicda iyo shaqaalaha iyo budgetka hay'addaas oo aad u weyn. Runtii waxaan ka shaqeeyay muddada aadka u dheer muddo 25 sano waxaan ka shaqeynayay cilmi baaris ku aadan horumarka bini'aadamka dhinacyadiisa kala duwan si gaarana diiradda u saarayay danaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa danaha aan iraahdo anigu u aqaano danaha agoomeeyay ee ummadda Soomaaliyeed oo muddo rubuc qarni ka badan aan cidina daryeel ahayn oo ay ka mid tahay sunta halista dalkeena lagu shubay muddo aad u dheer. Waan 20 sano muddo ka badan ka sameynayay cilmi baaris oo ay ka mid tahay kalluumeysiga sharci darrada ee jariifka lagu hayo oo ay ka mid tahay musuqmaasuqa iyo maamul xumadu. Intii aan waddanka imid waxaan si toos ah ugu kurgelayay anoo ka shaqeeyay dhammaan Soomaaliya 12 sano ugu dambeeyay ka shaqeynayay waddanka. Marka laga reebo gobolka Gedo ma ay jirto gobol Soomaaliya ku taal aan ka shaqeyn 12 sano. anoo humanitarian development ka shaqeynaya hagayana hay'ada caalamiga hay'ada caalamiga waxaan ka ruqsaysay oo ka tagay dhamaadkii 2014-kii. intii ka dambeysayna waxaan ahaa xirfadle madax bannaan, waxaan ahaa la taliye sare oo u shaqeynaya, waxaan ahaa cilmi baare tababare iyo khabiir la shaqeynaya hay'adaha caalamiga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba sida kuwa UN-ka, international non government organizations-ka iyo shirkada Soomaaliyeed. Sanadkii 2 sano ugu dambeysay laga bilaabo sanadkii 2017-kii waxaan ku biiray la shaqeynaya anigoo la taliye sare u ah hay'adda UNFAO beeraha iyo cuntada. waxaan dawladda federaalka la talinayay xagga horumarinta beeraha iyo sugnaanta cuntada. sanadkan la dhamaaday iminka 2018-kii bishii February wixii ka dambeeyay ilaa iminka waxaan u shaqeeyaa dawladda Puntland oo aan ahay la taliye sare xagga beeraha iyo cuntada. Inta aadan uga baxo career-kayga anigu waxaan codsigayga horumarsanaya maadaama waqtigu aad u yaray anoo runtii sida General Shaale Kaxun waqtiga inala ku yareeyay anigu waxaan is leeyahay aad baad uga duwantay murshaxiinta kale.
sabab jira awgood lambar kow horto anigu wax balwada ma lihi sigaar baana cabbin qaad baana cunin wax kalena iska bada waa qodob waa qodobka labaade intaa gaalay islaam ummaddan la shaqaynayay waxaa laygu yaqaanaa shaqo wanaag waxaa laygu yaqaanaa inaan aada uga dhiidhiyo cadaalad darada inaan ka soo horjeedo musuqmaasuqa waxaan isleeyahay waxaa kaloo kaga duwan tahay murashaxiin badan waxaan dhextaal u ahay ama dhexyaal u ahay generationadii ama jiilashii hore oo dowladdii soomaaliyeed dhisay oo tambuntland dhisay oo aqoontii iyo waayaragnimadii dowladnimadu ku aasnayd iyo jiilasha soo socda ee dhallinyarada u badan maskaxda fayow iyo muruqa cududa leh laakiin ay ku yar tahay waayaragnimada iyo aqoonta durugsanay anigu labada ayaan u dhexeeyaa waayo dhallinyarana maanta iskuma tirinayo nin weyn oo debension ma garanaysaa howlgaba ama howlgab sii noqonayana iskuma tirinayo sidaa awgeed horta waxaan idin ka codsanayaa inaad sidaas idinku mardhow c v-gaga aan rajaynaya qurux badan in laydin qaybiyo intaa ka dheer inaad igu qiimaysaan intaa kadib waqtigoo yar awgiis waxaan isku dayayaa dhowr nuqdo inaan isdul taago midda koowaad puntland waan ka yar dhexbaxayaa xagga saraan u baxayaa waxaan fiirinaynaa soomaaliya waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed boqolaalkiisina u dambaysay debinno waaweyn ayay ku dhacday oo ay awoodi weyday iyada iyo dowladihii soo maray ama kuwa qaran haadeen ama kuwa gobol haadeen inay debinada ka furdaamiyaan oo ka furfuraan debinka koowaad oo ugu daran waxaa weeye saan isleeyahay colaado ahliya oo qabaliya oo curyaamiyey boqolaal sano waxaan hayaa dukumenti uu qoray nin ingiriisa 1854 1956 sano ka hor isagoo ka soo degay dekedda laasqoray oo markaa magaalo weyn ahayd isagoo raadinahayay halka uu ka soo bilowday webiga niil ninkaasi wuxuu doonayay gobollo badan oo puntland ka dhex inuu awr isagoo raran tahay dhex maro warqaddii uu qoray waxaa ku qoray in gobollo dalkeenna ka mida xilligaa 1956 sano ka hor ay colaad aada u darani ka socotay oo lagula taliyay inaanu dhex marin waxaynu ognahay maanta colaadahaas weli gobolladeenna inay ka socdaan waa nasiib darro waana midda ina ka reebtay bini aadamka waana midda horumarkii bini aadamka oo dhan meel hoose ina ka gelisay debinka labaad waxaa weeye debinka faqriga taa lafteeda ayuuna ka soo falmaa faqri baahsan oo weliba waxa la yidhaha intergenerational poverty ama faqri la kala dhaxlo oo jiilba jiil u dhiibo mar haddii ummaddii aysan ahayn ummad degan oo nabad haysata oo xasiloon oo maamul wanaagsan haysata debinka saddexaad waxa uu yahay maamul xumo iyo musuqmaasuq danta gaarka ah oo la siisto danta guud jeebadda dad elid la yidhaahdo oo marba in badan magaca qabiil adeegsada laakiin si hoose isugu xiran oo isla shaqaysta oo ummadda danteeda isbaara u dhigta inkastoo qabiilada ay magacooda sheeganayaan ay yihiin kuwa ugu baahi badan debinka afraad waxaa weeye waa saddexdaasoo la isku daray waxaa ka falma maxsuulku waxaa weeye qaran dumis dhaqaale dumis horumar la'aan waxaa laleeyahay waa laba daqiiqad haysataa shan waxyaalood ayaan haddii allaydmo madaxweynaha baarlamaanka shacabta la ii doorta saari doonaa waxa weye lambar kow maamul wanaag arrimaha siyaasadda iyo maamul wanaagga lambar kow corruptionka ama musuqmaasuqa musiibo qaran baan u aqoonsanaya ilaahay weyn oo waaxidka iyo idinka marag idin gashanaya hal shilin oo laaluusheen aanan bixin waxaan isleeyahay waa murashaxiin badan waa uga duwanta waxaan u aqoonsanayaa musiibo qaran waxaan samaynayaa guddi idman oo la dagaalama musuqmaasuqa waxaan samaynayaa hay-ado kale madax bannaan garsoor iyo fulin iyo booliiskii iyo dembibaaristii waxaan samaynaynaa istaraatiijiyad lagula dhaqaamalo waxaan samaynayaa qodobka labaad aan u gudbayaa waxaa weeye arrimaha dhaqaalaha dhaqaala la'aan meel ma gaarayno dakhligeena meelaha ugu waaweyna ka soo gala waxaa ahayd dhoofka xoolaha iyo lacagta dibadda laga soo dira labadaba khatar weyn ayaa ku soo foolle waayo degaankii xooluhu ku xirnaayeen meeshii waa ka baxay dadkii dibadda jirayna way gaboobeen jiilasha soo socda qurbaha ku dhashay isuma yaqaaniin inay yihiin in badan soomaali sidaa awgeed wax lagaga tashanayo oo badan mustaqbalka ma jiro waxay u baahan tahay dhaqaalaheenna khayraadkeenna inaan difaacanno si fiican uga faa'iidaysanno maanta waa nalka dhaxal wareejiyey badaheen gacanooguma jiraan waxaynu ogna buuraheenna macdan iyo dheeman in ajnabi ka daldasho innagana la isku keen jeediyey 24 saacna dagaal ku jirno arrintaas saddexaad oo aan xoogga saarayaa waxaa weeye amniga amniga waddo ka duwan waddada inta badan dadku sheega ayaan u marayaa gaar ahaan gobolka sool iyo senag baa aada loogu afka loogu dhuftaa arrintaa waxaan u marayaa xalka ugu habboon ugu nabadsan oo ugu raqiisan
oo ugu macquulsan ilaahayna raali ka yahay oo ah xal nabada waana kan la huwo waa kan la huwo weeye 11kii sano la soo dhaafay Bashir waa maasan tahay waa waqtigi waa ka dhamaaday walaal waxaan ku gabagabeynayaa reer sool marka hore waa nabdaynaynaa hadii Alle yiri injineer Maxamuud Khaliif Hassan Jabiye hadday midoobaan cid u baahan cid xuk ku haysan karta reer sool ma jiraan waa ka xumahay injineer Maxamuud Khaliif Hassan Jabiye waxaan ku xusanayaa codaysan